مايركو عصبي مجال ذا بلدوين نظر تباح مالن أياتني مكيل سو مجابي إسلامر كان يلو ريكت حلك دغ مجال ذا بلدوين وحي بلاودي دردرجلينتا هولا شق بحد لا هوري على حفيز كدغ مجال ذا بلدوين وغرين وح أي وح بدن كغبتي إن هجا جس السوق قدرت بندوين مجال ذا بلدوين وفتاتي دعي أي سامين حقن كويشين سوق واحد حيا لبيادو فر بدن يديقو تاسي أو كنت إن قيمة بدن وكمل سوق ومهمها إن أي حرمان إسلامر كان جناسي قدرته السوق إن كله في جري أو هكذا قالوا ما يرك مجال ذا بلدوين أي واحد شكته إسلامر كان كعصة جريدة سومالية يدتك كونوا القبل كهيران إن كي قيمة غتان دبي ولسك السوق إذا ما دام بلدوين أي كمية هاي مجالين كوا عنصر دنكا جناسي عنك كوا ودن كينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن هاد أقول فرح سنة هاي ده فركي معلنتي جمعها إنه صورت جري أما بلنقات كي كودي بشي تدبات معابستي كده بيسي وبلاو ما أحد دمات ما أحد أحدحات وده فركي وفران عد كستو وفرانية هاي أنا كانوا حن دياره هاي إن أنا هريها بين شقيه وحكلون هاد أقول ما هاد علينا يا دلني يا رضي إسكاله جديد كا كشقي ماشان اما ها هذا باليال اما اسكرغيال هذانا اما قردي بيها كشبتي بهال هذانا وحاسه دقيستي او ان انو مركزتا ان عودسي او غيستا الى شقين دونسي اي بلان قادن دنيار اسكر بابورتاس وحان كلون ان شاء الله جمعه دنبه كشقين دونا ميل كميده دغمده بلدوينه ان بري وحان جعل ان ان هولدا او غدبه هدو الهي يرهدو waxaan rabaa inaan ku xijiyo saldhiga derbiga ilaa iyo buundada tago shaqooyin badan ay jiro waxaan aad ugu mahadcelinayaa reer baladweyne inay is qabsadaan garbaha sida dhalinyaradaas ay baawurtooda u tabarucday waa in xoogooda loo tabarucay ama ay meediyuha ilaa saaka ay u taagnaayeen meeshan runtii aadan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada meediyaha oo diyaar u ah wax qabadka inay soo daayaan iyo horumarka gobolkan mid kamida ganacsatada soo qudarta bundweyn ayaa kaga mahadceliyay booqashada masuuliyiinta maamulka gobolka iyo duq magaalada Baladweyne ay ku yimaadeen suuqani waxaana uu sheegay inay rajaynayaan in arintan dhibaatooyinka keentay in wax badan maamulka ay ka qabtaan ilaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu ala umuri dunyaa wa diini wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama maanta waxa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno dhismaha suuq weyn ee gobolada dhexe Soomaaliya ee qudarta suuqaas oo ku yaala xaafada Buundaweey suuqaas oo ay mataqaana noodaa furtay wax qabadkiisana ay leheed inta badan maamada duq magaalada nadar tabax maalin anaga oo ku hadlaya afka gana afka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan waxaan cadeynayaa in aan garab taaganahay insha Allah ta'ala ayadoo waliba maalmo yar oo aan ka badneen xataa isbuuc inay mataqaana intaanu shaqo qabato anagana aan mataqaana insha Allah ta'ala waa garab taaganahay waana la shaqeynayna insha Allah ta'ala mana ka hari doono waana garab taaganahay assalamu alaykum qaar kamida ganacsatada iyo bulshada ku nool xaafada Buundaweyn ayaa soo dhaweeyay talaabadan maamulka gobolka ay ku soo booqdeen suuqa isla markaana rajiyeen in suuqan laga saaro biyaha faraha badan ee dhaxeegaaga suuqan waa sida loo sheegay waa suuqa ganacsiga ee gobolada dhexe caafimaad darada til iyo dhaqan waxa qaabka uu u sameysnayna waxa weeye cudurrada oo inta ka qaaday ee gobol kale geeyay ayay u dhawaad ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo gabadhaan ayaa hawshaas qabatay waan uga mahadcelinayna waa la soo dhaweynayna hadana xaafada Buundaweyn assalaamu calaykum raxmatullah anuu ku hadlayo codka xaafada waa soo dhaweynayna duq magaalada Baladweyne ama maayirada nadar tabax maalin hawshan hufan ay ka hayso suuqa ugu weyn ee gobolada dhexe suuqa qudarta magaalada Baladweyne runtii maamul badanaa soo maray gobolka waa maamulkii ugu horeeyay aan dhihi karaa si hufan oo aan xilaheyn oo aan laalaab lahayn noogu qabto wada sax waxa ka warhaysan aan xaafada Buundaweyn waa xaafada kaliya ee dhaqaalaha ugu badan gobolka uu ka soo galo maxaa yeelay waxaa ku yaala suuqii qudarta ugu weynaa ee hadda wadadu sameeyneysa maamada waxaa ku yaala suuqii oo hilibka waxaa ku yaala suuqii caanaha qoryaha cawska iyo balka saasay tahay suuqan iyo suuqidan ku yaala xaafada Buundaweyn waxay udub dhaxaad u yihiin maamulka gobolka waa la shaqeynaynaa waa soo dhaweynaynaa
وأكو جرب جلينا وأنا أقوم هذا علينا هذانا حافظ بندوين نحافظ بندوين وحيكبع وحيكارته أفرت حافظات شعب كذا إيه أضياش هذا لما أنت وصل ويننا منو كفير سنينه إن هذيك لار كانت وحان صرت جلينا هنا أنا جانا الله بكرة تكينه إن وأنا أقوم هذا علينا وأنا مامل كي أنت مامل صامرت الجبل كأمة جبل كيران هذا مهير شبه هذا أنت نوع ما هذا حالة إنه أدل قاده وياه وضد عسمان تيله كسكو صرت جليه وحان أقف لنا وحياه بكلاه بدنا حافظ بندوين كجهر تحافظها كلت إن أقرب تمام هذا دوقة مجال هذا بندوينه وأنا صرت وينينا وأنا أقوم هذا علينا وحان لنا درب بندوين نجير الجوك من غير ما رحين هذه هذا هو فرحنا هاي سوقا وحواي أنت ورديق مدوب هذا نور بيبح يا دتك هذا تحضر يعنون كل عاي هذا هذا فرحنا وذي أشياء سو أبى بلي يهيدا هاي دنيا ذاك شقين يسو قام فرنا كسر وينا وحي تبرت إنك مارتي وكاشرينا وحان وجود عينينا وحى قرب لا هي كسي وحي كالمينا وحي كلا دنيا ذا نو حربا إن جوا بيدو ده يحترك أدل كرديو ماله دلاشين مدمدو بيها دكان أي فول جريان كجوجيان ساسان كعصنا يا ما يرد وعلي غنا قبر هذا شق بدن أيهد مارتي وابي هرو وحنا يسكو كلسون تاي ولد كيدين وايد دل كيدين وايد هذا دلاشان كرجينينا وحنا وعصنا قبر داس ما يرد وقدومي هدوق دلقة دقي مقالة السيد لو قلت لك على حكاية كتوميش يقول له بيقال أنا إني بيا عرضك وش بتاعه مقاعي حسين عبد الله حسين اللي يرى شقضا لوحانو أركا شقونا أكسن إن معناها حل الروابات جدكوا حرماء إن معناها أي نوصو بوافي عنطا ما يرى مقالة أي سيدو كلي وحا أي دردر قلسي إن لدسو ودوينك مهمك يكويا لمقالة بلدويني حافده الوذاك ودوينكو يالا ayaa laga bilaabay dib u dhis kuwaasi oo ku barbaray fatahadii dhacay hadaba qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Hawlwadaag ayaa ka mahadceliyay dadaalada maamulka gobolka iyo xafiiska duq magaalada Baladweyne ay ka wadaan halkani alxamdulillaah rabbil caalamina wa cadarno dhiman oo wili hadii intii ka horeysay aan na soo gaarin maamulka yaani waa joogay waa jiri jiray allah dhowro meelba la joogo allah ku ilaaliyo hasa ahate laakiin sa duq magaalada inta soo baxa wax la taaban kara xaafadahan ka dhex qabana dhahay waa waxno dhimanay ma gudo duqyo allah ku dhureeyo jiro joogi hay taas waa mahad ilaahay waa kaaga mahad celinayna yaani wax qabadkaada qiimaha badan yaani la taaban kara waa laga horeeyay duqobii horo ka horeen jiray yaani waxyaalo kale oo hadda aan ku xusi karo ani hadda ma daacaydaynaa ma umada cambaaro ma diraaya laakiin wax la taaban kara adiga hore lama keenin duqyo soo dhawow waxaan kugu soo dhaweynaynaa wax qabadki yaraa hadda bilaawday oo xaafadaha afarta xaafadood ee gobolka Hiiraan aatri waxa laga qabtaa aatri ugu horeyntii meesha hadda aan joogno aniga hadda goob joog ka ahay waa xaafada Hilaac gaar ahaan fallarka yaani isheeg aan wada jirka oo joogno yaani wax qabadkaadi hor kale ahay waa aragnay Ilaahay ha ku dhureeyo waxaan ka rajaynaynaa wax kale oo ka sii badan aagagii oo dhan assalaamu calaykum waxaan ku salaamayaa inta yaani hadii la ku gudoomiyasha ku xigeenada yaani hadii la ku maayarada iyo inta yaani hadii la mas'uuliyinta horta salaanta islaamka ku salaamayaa salaan dabadeed waxa weeye aniga waxaan ahay gudoomiyaha hol wadaag maayarada shaqada ay marka loo soo bedelay ay ka qabatay magaalada ama bari ha noqoto ama ruxsan noqotay aadan u soo dhaweynayna nazar tabaah maalin maayarka magaalada Baladweyne ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyada bulshada asaasiga u ahaa oo ay ka mid yihiin wadooyinka suuqyada iyo goobo kale maadaama magaaladan ay ragaadisay fatahaad aad u xoogan isla markaana burburisay wadooyinka iyo goobaha ganacsi ee ku yaala Baladweyne. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu. Maanta waxaan hooshii Isxilxaan ku jooga xaafadii labaad. Waxaa shalay darad waxa ka heer gabagaba maray on dhamaanin. Xaafada Laanta Filter, xaafada Bundaweyn. Maanta waxaan joogaa xaafadii labaad ee Hawlwadaag, laantida Hilaac. Ayaan maanta dah furay. Waxaan codsanaa war badan ma lihi, waxaan codsanaa maanta cid kasto xaafad hadda ganaato ku ganacsi ha lahaato cid kasto oo dareenaysa bilicda magaaladan meel kasta oo joogto in ay u diyaar garoodo inaan wadankeena quruxsano inaan qurux badnaano oo dhar qurux badan xirano oo aan baabuur qurux badan wadano guryaheena iyo deegaankan ka nimidna oo fool xumaado runtii wax qurux badan ma aha
quruxdu waa meesha ka dambeysa. Sheygaa rabtida xiran kartaa, laakiin ma aha in gurigaagana uu hortiisa dac ay noqoto. Adigana dharka ugu qurux badan, dahabka ugu qurux badan, suudka ugu qurux badan aad wadatid. Waxaan aad u boorinayaa ama aan u codsanayaa labiskeenna iyo guryaheenna iyo deegaankeenna inay isku ekaadaan. Waana mahadsantihiin. Cabdishakuur Ismaan Cali, barnaamijka Saaka iyo Dunida, warbaahinta qaranka Beledweyne.